بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وبه نستعين على امور الدنيا والدين. داود يا كسو دوادا برنامج ادي اد خيسا بدن او كسابسن قضيه 26 كي جون markii ay xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaadatay maxmiyadii ingiriiska gobolnimada jamhuuriyadda Soomaaliland gobolnimadii halowday siday ku halowday iyo siday waxaayeen waxa halkan marti noogu ah Umar Ahmed Hassan oo qadiyadaasi daraasad ku sameeyay iyadoo qadiyadaasi noqon doonto daraasad iyadoo daraasadaas ay noqon doonto daraasadii abid ugu xiisaha iyo xasaasiyadda badnayd ee ku saabsan gobolnimadii ay reer Soomaaliland Ingiriiska ka qaateen ee ay wula tageen Soomaali Italia. Umar, kusoo dhow xarunta dhexe ee telefishinka Star TV. Waan dhowahay Cabdikani, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad chance-kan aad maanta isiisay oo aan u malaynayo inuu yahay arrimaha ugu muhiimsan ee ay dadka reer Soomaaliland u baahan yihiin inay fahmaan ama ay ogaadaan ee ku saabsan gobolnimadoodaasi. Xorriyaddii Soomaaliland ay ka qaadatay dalkii maxmiyaddii Ingiriiska ee halkana ilaalinaysay, halkan protectorate bay ahayd, colony muu ahayn wadankani. Waa sax. Xorriyaddaasi waxaa la siiyey Soomaaliland oo waa madax banaantii la yidhi si official warqado official oo waddanka Ingiriiska ka yimi oo lahayo oo documents oo ku jira archives-ka Ingiriiska iyo kuweynaba wasaaraddeenna arrimaha dibaddu hayso ayaa caddaynaya inaynu gobolnimadii 26-kii Juun qaadanay oo Ingiriisku ina siiyey waa xaqiiq weeye. Taas waa wax aan muran lahayn. Waddan kasta oo Afrikaan asaasa xorriyad loo siiyey, xuduuddeen xuduud go'an oo la yaqaano ayay ahayd oo ka mid ah xuduudihii Afrika. Xuduudihii uu isticmaalku markaa ogolaaday uu yidhi qof waddankaasoo xuduuddaas aad leedahay way qeexan tahay, intaana inaguna ma dhaafi karo, cid kalena inaga ma qaadi karta inteena. Waa wax xaqiiqa oo Afrika saas ay ku heshiisay. African Union-kana laga ansixiyey arrimahaas inaan xuduudaha la bedelin. Taas waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa markaa caddaatay oo jirtay in ay labadii waddan ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay isku dayeen inay israacaan oo ay hal waddan noqdaan. Halkaa waddan magacii loo bixiyey mu ahayn Soomaaliya, iyaduna waa muhiim arrintaas. Muxuu ahaa magacii loo bixiyey? Magacii loo bixiyey waxaa la odhan jiray Somali Republic. Somali Republic, Somali Republic ama Al-Jamhuuriya Soomaaliya ayaa la odhan jiray. Al-Jamhuuriya As-Soomaaliya, laakiin Soomaaliya may ahayn, sida nimanka qoran ma ahayn Somali Republic ayuu ahaa afka Ingiriisiga. Taasaynu ku galay jimcidii qaarumaha ka dhexaysay inagoo laba waddan oo isu tagay ah. Intaynaan Cumar gaarin isku taga labada waddan, Soomaaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriiska ka xorowday oo xornimadoodii qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaaliland xilligaa waxaa ka jiray xisbiyo, saddex xisbi baa ka jiray: SNL, AUF iyo USB. Yes. Inta aynaan koonfurta tegin, xisbiyadaas way tartameen. War. Oo baarlamaankii Soomaaliland doorashooyinka ku soo baxay 1960-kii waxay ahaayeen baarlamaankii Soomaaliland matalayay tegeysa uma aha koonfur. Waa sax. Bal haddaba xisbiyadaasi iyo tartankaa dhex maray iyo nature-koodu sida uu ahaa iyo mabaadiida ay aaminsanaayeen, bal bulshada adigoo u iftiiminaya la wadaag. Xisbiyadaasi laba xisbiba aad u waaweynaa. Haye. Inkastoo aanay labadii xisbiba waaweynidii ay lahaayeen u kala qaybsanin baarlamankii soo baxay oo nasiib darro, xisbi weyn oo xisbiyadii ka mid ah waa xisbiga la yiraahdo NUF. Ha. Oo National United Front ku magac dheeraa.
مو نصيب ونعكسن كل هاللي نيجي ضد بدن كسر لح بحانة بارلمان كنقطان. سيدي أي سنة لوه الشيء وكله. هل نن صدقية صدق كي كرسي. هل نن أو أهانن كي لون يجري مايكل ماريانو. وعرف وين لقى صوت دورتي. أي أي يفتو هالشيء. أو أي يفكر سنة. أو أي يفكر سنة. SNL ما يصير. لبي صدق كي كرسي كله واحد كله هلا SNL USB. USB واحد هالشيء لح كرسي. هي انت كلنا واحد شيء SNL صح لحين اللي بعطون كرسي ويانا SNL ما هي شيء احس بيضاسي هي افكارها يا ام السنايين ما حي سلك كو هيين مركي هوري سلكي هوري كو ده هيين وحي هاي انان قاركود وحي وبدنا انان للمي دوبين سوماليا اونلي سو تكين ان يو اف با كمي ده هي هو مركي هوري هي SNL وحا كو دخ جيري oo kamid aha membersiskooda xoog ah ha niman loorin jiray xisbullah haye oo niman mutaalimiin aha oo saqafada carabiga ah wax ku bartay oo masar qarkood ay xiriir la lahaayeen ama ay fahamsanaayeen ama mabaadiidoodu mabaadiidii jamaal abdul nasir ee baan arabismka ha tahay ay ku saleysan yihiin nimankaas waxay ku dhex jireen SNL iyagu xisbi u gaaramay lahayn ee waxay ku biireen iyagu quwada oo niman aad iyo aad mabda u leh ah mabdoodana ku adag bay waxay ku biireen SNL haye marka SNL waxay aaminsanayd beginninkii horeba markii horeba in la isu tago oo Soomaali weyn wax la ilaalo doono baan Soomaalisin shanti Soomaaliyeed in la isu keeno SNL baa aaminsanayd SNL baa aaminsanayd haye UF ma aaminsanayd taa USB indifferent bay ka ahaydo labada midna labay taageer sanay wax waxay lahaayeen waan sugeynaa anagu waxaanu qaban karno hadhow mabda iyagu gaar ho ay lahaayeen may jirin laakiin labadan xisbi midna mabda oo wuxuu ha waraan sugnu waraayeenaan ku qararayn midna mabda oo wuxuu ha markay gubanimada qaadana aan walaaleeyeen u tagno oo qolad oo USB waa qoladii Soomaaha u badnayd xagga magaalada Laascaanood Laascaanood la garad la sheekadaasi waa sheek iyagu waxay doonayeen maxliga Soomaaha inaan Soomaaliya lagu biirine ayu madax bannaanida iyo gobnimadaasi Ingiriiska laga qaatay inay Soomaaliland sideedo u haysato sideedo USB la doonaysay Soomaaha sideedo horta dadka bariga u badani ha waxa jecelayeen inaan la isku darsamin ba oo la isugu waliba waxa hormuud markaa ka aha arimaha ninkii looran jiray Garaad Cabdiqani oo loogu taariikhda ay maamad ku soo baxday la ya Garaad la ya garaad waxay ku timi markuu yiri waa inaga daayay war umul baa la beegaa lix bilood ah walaa umul bixiyay horta aan is eegna buur marka saa lagu yiri la ya garaad waa laga soo horjeestay marka bariga intiisa badan wuxuu u badnaa ama ha ku jiraan xisbi USB ama ha ku jiraan xisbi kale waxay u badnaayeen in aanay jecelayn in la isku darsamo oo loo la midoobo Soomaali Italia bal waa heer falsafadda midowga iyo SNL oo noqday de aqlabiyadii iyo xisbigii waqtigaasi ugu awooda badnaa yes bal sida ay ku timiday in aynu dejibadii dhacday ee Soomaali jacaylkii ee gobnimadii ay de Soomaaliland u qaaday ee ay u geysay Muqdisho iyo bal halka markay tageen waxyaabihii ay la kulmeen bal bulshada uu yareeftay Umar horta intii aanay dhicin in waddanka Soomaaliyeed kala jajabo oo isticmaalka kala gaar ama isticmaal madow ah ama isticmaal cadaan ah ahaade ay u gacan gala hal marba waxa dhacday oo aan muddo dheer ahayn oo muddo sanad ka yara inuu dalki Ingiriiska looran jiray Ingiriiskuna wuxuu ahaa dal aad u xoog weyn oo marka adduunyada meelo badan xukumeeyay inuu Soomaali oo dhan dalalkay lahaayeen inuu Ingiriisku hal mar xukumo ayaa mar dhacday shantan Soomaaliyeed ee la raadinayo muddo yar Ingiriiska ay wada hoos yimaadeen Jabuutina ku daro haye muddo aan Ingiriiska mar hor hoos imani ma jirin qaybtii markaa Ingiriisku bixiyay ee Ethiopia siiyay ee ama reserve area loo yaqaano ama qaybtii markii dambe weynayd ogaadeen in la baxday ha ahaato iyo qaybtii kale ee Kenya la joogtay markii hore loo oran jiray NFD dibadda markii dambana Soomaalida Kenya loo bixiyay Northern Kenya iyo magacyo kale loo bixiyay ha ahaadaan intaas oo dhamay markii horta Ingiriiska wada hoos yimaadeen fikradda in Soomaali la isu keenana
بيجيني كده هو رجال كاسي كتمي بان سوماليسمكو وايو إنجليز كي بامر يسوق عنده قوة دقيق ماشي سومالي دقني دورنا دورك سومالي الدكتور دن أيو يسوق مرجع عنده قوة دقيق يبنو قيب قيبي قيب فرنسيسكو ديبي قيب هولي بيتاليانيكا قيب نوحسي حبشدة قيب نوحسي كينيا وحشي كده يرد مود عذويا هي إلا يسوق هنا شن تاسو ماليات الرماها سوى كم تبيعها واحد كلو كم ذا واحد سحتي مركا حيسد حماسه أو عربته إلا يسوق جيو جمال عبد الناصر بارني هو بان عربي سمكي بان عربي سمكي مر بان يسوق جيو سوريا يا مصر وقت جي جمال عبد الناصر أو هل وضو وضو النقدين هي دي بدنا مركي دم بأسد أيات شري بشار الأسد كان به أيام قوستو يوم رمضان يوم إذا إسلامك مذوبي كرنو لبوا وضنوا كل فوقنا وياه هاي عرب تورن بالرمين اللي سوقي يوم مركي كوي كلامه وياهم بوسكا جب حيسونا واحد شري بان أفريكانيسم وباتريك لمومب يرجع لمدي أيوذين يرضونا وين أفريكورن اللي سوقي يوم لمدي وياه أيام الربيع وعندنا كان تي أفريكان يونيون كي Organization of African Union OAU بالورين شري أنت كأنتي واحد هيبان أفريقانيسم كه ورجع دوني إني هل كا وضعنا سيدا مريكان كوركلا United States of America United States of Africa إلا سمياء ركربين حيث تمر كويس كتيرتي يسوتك إن لدت كي سيالي كرا يسوتك اللي كرتاين يسوتك عن واحد شري به وكالجعيل كسوي شري لكن هذا عي تجيبوته ويدن كلا صعدة ضغطني تضغطني مركي قبني ماذا قالتي قونا وبحضو واحد تركو بير من لبدي كله كتشري إتوبي يكين هنا ولي هو كتشرانو والله سعتانو دي كم مدها هي سومالي الآن هي قريبة إيطاليا والحكومة تري إيطاليا سومالي اللورني هي سكود يين سو تجاني يبونا ما يسكود يين مسوي سكود تجين أتذكر يوم يسكود يين سكومي تجين سر رسمية شبا يسوق جيسي وشبا ولي ما كتبت سومالي لامبار جيسي ماشا سومالي لامبار انت عالان كي كهر قادتي هي يقو عالان كي سيدا لتقين مقدشة لتقين انت هير جيسي كقادين هي وح لكن اسو تقهو الرسمي مرنع معانو ويش اي ذاتا Act of Union Act of Union Act of Union مديي بريتش سومالي ها يا سومالي إيطاليا ها ممتش رباط ليضحي ممتش ولا فون غريني وحل دوني إن لما ريو عمر بالهلك هاي بالشدة ويفتي ما ديكو عضينا سيدا عام ودعين ومهم Act of Union ومهم وانا شرعيا بل وبرلمانك أياس أنسحية Act of Union بارلمانك بارلمانك يمر كاتري كي سومالي لاني صدق هي صوتن كاها يميت سومالي هو سقاشنا مركي اللي يسكد ري ميل وضو فريستين انتي وضو هذلين أو أي كشرين أنه يستطيع أن سحنه ما يدعي Act of Union لما باسكرين هذا يراته أو بارلمان كي صدح يصدون كها يصدح ذن حسبي أي سومالي لان كترسانا إيا بارلمان كي سوماليا إنتي وضا فريستين ميان لسحيحين Act of Union لما سحيحين ولا يسكدي ولا فريستي هل مريا وحكا بضم بموالا غايا وإن لو فريستي ولا قوضا هالله يرمهان ولا ناقشي قول لك البيت قري لكن سر رسمية لو بس الحين شرع اللي جمر بيجين لو ما ينقونين وحمر كعب دم مري أول إسكت ده يمر كي تأسي سورة قل ويدي إلا السماء يوم حلي راح ريفرندم أما فوت لو قاضو أو كونستيوشن كفوت لو قاضو كونستيوشن كي سومالي الحين كونستيوشن كي سومالي الحين ده سومالي لامبا isku constitution laga dhigay waana kii Soomaaliya un baa un magac Soomaaliya la de host laga daray halka ay joog constitution ka marka ma si wada jira ayay u qoreen may free Soomaaliland iyo Soomaaliya misaw mid dhinac gaar ka yimid iyo ay gaar soo qortay Soomaaliya wadatay Soomaaliland constitution ay qortay ha oo ay tiri aynu kula midowno Soomaaliya mu jirin haye bal soo article yar yar oo ay siteen markii ay arkeen inay suuudka reer Soomaaliland midow rabaan oo ay nimankii baarlamaankii ciigaal qaateen meel baa la iska dhigay saddex qodob uun baa laga soo qaatay Act of Union kaasoo nimankii Soomaaliya saddex qodob oo qoray qoreen inay labada wadan midoobeen inay caasimadu noqoto Muqdisho inuu madaxweynuhu noqdo nin Soomaaliya ka jira saddexda qodob oo qoray ka soo qaaday oo iyaduna aan wax la isku raacay oo baarlamaankii uu ansixiyay شرعيا هي رسميا
aan ahayn marka constitution ka referendum ka loo qaaday wuxuu ahaa kii inagaga yibiday kii reer Soomaaliland kaga yibiday xagga Soomaali Italia constitution ka yidimo haa iyaga sameeyay ma loo cudayay marka Soomaaliland uma cudayn Soomaaliland way ka soo horjeesato waxa la keenay laba sanduuq oo aan ahaa loo bixiyay sanduuqii cadaa iyo sanduuqii madowba haye labada sanduuq midna Soomaaliland kuma yidhin labada sanduuq meenta la soo qaaday ayaa la hargeysay iyo burco iyo laascaanood iyo boorame iyo la keenay meel walba waa la keenay haye meel u codaysay ma jirto meel u codaysay oo qaadatay ma jirto anigu ki hargeysaan joogoon ugaa haye oo dheer rasmiyan fahamsana haye lugama codayn lugama ridin maxaa lagu codayn waayay mudaharaad baaba lagu dhigay baa lama rabin dee Constitution kan mar rabno ayay dadka reer Soomaaliland yiraahdeen waa wax xaqiiqo jira weey in la qariyo ma aha haye way ka mudaharaadeen magaalada intay ka baxeen shicibkii reer Soomaaliland oo dhambi oo magaaladii faariqiyeen ayay banaanka uga baxeen bariga waliba bal magaalooyinka marka Soomaaliland aynu tusaale u soo qaadano Hargeysa Hargeysa soo qaaday waqtigaa kulli dadkii ugu badnaano kulno waayeen bay caasimadda u ahayd exact Hargeysa sanaduuqdii la keenay iyo xaalkoodu siduu noqday bal bulshada la wadaag Hargeysa sanaduuqdii la keenay ee la doonayay inay dadku ku ridaan oo ama ka madow doortaan oo buuxiyaan ama ka cad ay ku shubaan ama midun ay ku shubaan oo labadoodaba la tiriyo midna lama taaban haye mudaharaad baaba laga dhigo dadka waxa la yidhi qaadaca ha tagina haye ha u dhawaanina haram bay ka ahayd in qof ku rido waqtigaadu goobjoog baan ahay goobjoog baan ahay anu dadkii qaxay baan ka mid ahaa saddex maalmood baanu seexanay banaanka magaalada oo maxaa banaanka magaalada idii magaalada banaankeeda waxaanu seexanay annagoo ka mudaharaadayna waxaanu lagu qasbayo ee aanan rabin gidi gaba taa waa waxna lagu qasbayay buu haa aanan rabin oo naan raalli ka ahayn waxa loo bixiyay mudaharaadka aanu banaanka magaalada uga baxnay bakayla qalad ayaa loo bixiyay magacaas uu ahaa oo caan ku yahay waa 1916-kii waa intii aan sanad iyadoon dhammayn laysu jagay laysu yimid ayay arrintaasi dhacday imisa cisho ayay bulshadii diidanayd inay u codeeyaan dastuurkaasi waxay ahayd bishii February 17-keedii 1916-kii saddex casho ayaa magaalada laga maqnaa dadka maxaa bakayle qalad loogu bixiyey bakayle cuneen dadku bakaylaha dadka reer Soomaaliland cunto uma aha inta badan bakaylo uu iska noolaadaayo ciidamo ugaarsato qof qofda ay ku qaada mooyaane bakaylo qof cunaya arki maysid Soomaaliland oo bulshadu way ka soo horjeedsato way diiday in dastuurkii lagu xalaalinayay labadii isku dayay inay isku tagaan yes way diiday bulshadan Soomaaliland way diiday oo ka soo noqotay markiiba arrintii waxay arkeen inay tahay isu tagani waxaanu cuntameyn sax dadka saasaa ku kalliftay inay arrinta ka dhiidhiyaan isu tagi waxaanu cuntameyn ayay indhahooda ku arkeen waxa taa ku xigay bishii July oo isla sanadkaas ah ayay niman military oo saraakiila oo xasan kayd uu yahay hormuud u yahay waxay isku dayeen inqilaab awl baa joogaa wasiir awl oo wasiirka maaliyadda uu noqday daahir riyaal mar uu jooga uu nool yahay awl cali ducaale awl cali ducaale kamid buu ahaa saraakiishii markaa inqilaab ka dhigtay kamid buu ahaa oo sheekada inqilaabkii fashilmay ee uu xasan kayd hoggaaminayay cawilna uu ka mid ka ahaa wuxuu salka ku hayay isku tagan la diiday la diiday ee laga soo horjeestay la liqi waayay waayo waxay arkeen dadkii iyaga oo ay dhib ku hayso isu tagi sidii ay moodayeen may noqon gabayaa laga tiriyay qaasim baa ka mid ahaa ninkii ka gabiyay haye ee yiri gaal isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaya gabayaasoo ka mid ahaa isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaya haye daartiyaa soo galay nin ka yimi Soomaaliya ayuuba daartii gaalku uu seexanayay Ingiriiska la siiyay oo la yiraahdo halkan xukumo madax ka noqo wasfiyan haye marka dhibaatada ay arkeen dadka reer Soomaaliland inaanay dawladnimadii ay lahaayeen ay xaq u lahaayeen ay walaalahood yiraahdeen aynu kula shiraakowno aanay shirkadii sidii la rabay loo shaqaysiin ayay arkeen oo dabeedna markaasay soo noqdeen oo isiraadeen waddankiinni ama goosta military isku dayay shiciib isku dayay inuu ka mudaharaado arrimaha marka ay dhacday waxa la keenay ciidan halkan labada ciidan baa la isku kala bedelay oo la yiri aanu inqilaab dambaba dhicin ciidankii Soomaaliland ee militariga ahay halkan deganaa Soomaaliya loo diray oo xaggaasaa la geeyay
baydhabo la geeyaa kismaayo la geeyaa baladweyn la geeyaa dhulkaasay ku jiri jireen joogeen ciidan kala halkan la keenayo soomaaliya laga keenay ayaa la dejiyay dhulkii soomaaliland taana waxaa looga jeediyay in haddii ay dadkani ka caysinaadaan in la caburiyo waana dhacday 1988 caburintii dhacday waa tii deesana ka dhiidhiday ee cid waliba ka dhiidhiday ee dhulkana ku baaba'ay ee ilaa diyaarada lagu garaacay dhulkan ay arrintu gaadhay waxay ahayd arrin socotay oo la sugayay in ay qaraxdo runtii waa daraasad aad u muhiim ah daraasadda aad samaysay iyo saad iskugu xidhay saddex arrimood oo aad iyo aad u cajiib ah Umar haddaan dib ugu yaro noqono waxaa tiri constitution-kii labadan Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobi lahaayeen act of union-ka xalaalayn lahayd dadku way diideen oo waa kuwa sheegooyinkaad ka sheekaynaysay xiisaha ay ka soo baxay sida bakayla qaladkii wax labada saduuq midna waa cadaabaad midna waa midoobay waa qodobkaasi qodobka labaadna waa inqilaabka fashilmay qodobka saddexaadna waa caburintii iyo wixii deeh laga tallaabay ee gobolnimadii 60-kii lagu soo noqday waayahay markay sidaas wax u jiraan sida doontaba waxaa noqdaan in la isku biir ka mid noqonay haddii bulshada reer Soomaaliland waxay ka mid noqotay qarankii dee Soomaaliya Soomaaliya loo odhan jiray muddaanay ka mid ahayd muddadii ay ka midka ahayd 1900 iyo dee 60-kii xornimadoodii ay halkaa la tageen bay ahayd maanta sheekooyin badan oo aad u xasaasiya jira iyadoo ay Soomaaliland xornimadeedii lasoo noqotay oo dee 18-kii May 1900 waxaa la isku haystaa Cumar yaa xaqule inuu xuso munaasabadii 26-ka Juun ma Soomaaliland mise Soomaaliya Soomaaliyana waa laga xusaa Soomaalilandna waa laga xusaa bal bulshada ku dhaqan hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday ku iyo kuwa Soomaaliland ku dhaqan hadday noqotaba horta waxaad noo yar kala iftiimisaa ayadu kala iftiimisaa cidda xaqule inay dee 1906-kii 26-ka Juun 1906-kii miyaa la kala lahaa mise waa la wada lahaa 26-ka Juun waxay gaar u ahayd Soomaaliland laakiin waa maalintii gobolnimada ay Soomaaliland ka qaadatay ama Ingiriisku uu yiri xor baa tihiin ay dabadna iyagu markii muddo yar 5 ka bacdi ay damaceen inay ku biiraan Soomaaliya 26-ka Juun waxay gaar u tahay hoostan ka xariiqayaa Soomaaliland Soomaaliya shaqo kuma leh 26-ka Juun ninkii Soomaaliya ahee doonaya inuu u dabaal dego xornimadii Soomaaliland dee waxaa weyn inuu ogaado waddan aanu isagu u dhalanin inuu dabaal degay waa anigoo imika Jabuuti u dabaal dego waa walaaladay waanu dabaal degi karaa laakiin ma aha aniga taydi tii Jabuuti baan la farxayaa ta Jabuuti baan la farxayaa Soomaaliya haddii doonayaan inay Soomaaliland la farxaan waxba maaha problem aan laakiin ma aha maalintoodii Cumar xornimadii 60-kii ay Soomaaliland 26-kii Juun maxamed Ingiriiska ka qaadatay Muqdisho la geeyay Muqdisho isku biireen imika Soomaaliland waxay tiri waan la soo noqonay 3 sano ka wareeg soo wareegtay markay Soomaaliland ku dhawaaqday 18-kii May inay xornimadoodii la soo noqdeen ilaa maanta Soomaaliland aqoonsi ma helin maxay tahay carqaladaha haysta inay Soomaaliland xornimadeedii 60-kii majara habowday inay la soo noqoto maxaad isleedahay waxaasa carqalad ku ah iyo taasa carqalad ku ah iyo taasa carqalad ku ah horta Soomaaliland arrinteedu haddii ay sharciga u marto xaq bay u leedahay way helaysaa horena waxa uu sheegay nin wasiir ku xigeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa horay u sheegay in Soomaaliland has a legal case sax kiis sharciga ay Soomaaliland leedahay tam idana kama murmi karto waa markay Soomaaliland arrinteeda sifa sharciga u marto xaq bay u leedahay waxa hortaagan oo dhibaatada ugu weyn ay ka dhacday calankii buluugiga ahaa ee halkan laga taagay markii Ingiriisku gobolnimada bixinayay calankaasi wuxuu ahaa calankii Soomaaliya may Soomaaliland calan babay lahayn ba calankaas la taagay ee calankii ugu horeeyay halkaa laga taagay imika uu masaajidka Ibrahim Deere ka dhisay ee jeelka hortiisa ahayd jeelkii gobolnimadii maalintii halkaa laga taagay Cumar Cartu ahaa ninkii kii Ingiriiska dejiyey kana saaray waan taagnaa calankaa buluuga ah waxaa Muqdisho laga keenay maya dhisaynka iyagaa loogu sii talagalay waayo iyagu 10 sannadood
أيوة إنجليزي تاليانيو ترستي شيب يونايتد نيشنا أيوها مركا طبعاً كاسنا ضد واحد سير بسنة ين administration لسان هاي طبعاً كاسنا ضد بس ما يستين أو introduce كريين إن عن كاتعتان كيو بينو نقول هالكلام مني وصح مركا تاسع عرقلت عرقلتها كم إذا به هاي تلا كلا عرقلت كلا نجارت ميت وحوي ودن كاينو دوني نيني نسكو بير رسمي سومي نام بيرينه وح agreement تم ينا كلا قرن عادفون ما إن قاضي ما أنت سيدا أخوش يا عبد الغني وهدي عينو شركة أنا يا هذا جزء وهذا سماي سنة إنه لأنه مركينو يرنا إنه تاي إنه تجينا وحي إنه وحي أي سومالان يا سوماليا اللي تجين قرمة ميدوبي ها إيه عدينا هنا لبا وضن أو إسكوبي غي هنا يهين ها محوها هرت قرمة ميدوبي تلقو تجي تلقو قلي الباب كفرتي وهو هالريسوليوشن اللي هو 254 ريسوليوشن 254 بالين هذا أيه ريسوليوشن كان واحد إسكالها سومالي لان ومركز سومالي لان قبل نبدأ السيجي أي واحد اعترافه أفرج صدام وطن سومالي لان أو يجمع ده غرما كده حيسمم بريسكودو يو أنت كو كتيرة حالة هذا قلهم Security Council Center Security Council كبوه سومالي لان Resolution كاسانا لو أقنصدي 254 لينا كاينو كو قالي سومالي لان بيسك لها ماني تيرين ورقب وقراي آذن عبد الله عثمان وشي قيسا إني اسكو بيران مركي لبضي ودان اسكو ديان إني اسكو بيران أيو آذن عبد الله عثمان ورقب قراي هيا يبن الرسوليوشن عسو بالاسميو ليرا 279 هيا رسوليوشن كاعسو أي أحد هيرجلي أو بروموشن كده إيو بدبي كده لها وطن كلايرا تونسيا هي بدبي كده لها وحنا كعاونة يي وطن كي تليانجا أو تليانجا هو سومالي حكومة يي هي وطن كي إنغريزكا أو إنغريز هو سومالي الحكومة يي لا بد وطن بقى كعاونة يي صدق هذا وطن وصدق دبي كوتشر يونايتد نيشن كممبر كهاي هي إن إنتروديس غرين يود بدي نقدر يحيي هي قالة لماذا هو دموي سوتكين؟ تاسف فائدة يوتاي سومالان، because هالك أسوأ هاي عدائنيسا، إنه إنه لبوا ودونو يسوتكين، أهاي إنه كرسي كنا وضله، كرسي كيو أنت إيمان تكو فريدة سومالي، وين وضله هاي؟ سومالان هي سومالي وضلها، أو مجا السومال ريبابليك هو وضلها وليبه، ما مجا سوماليا، مجا سومالي ريبابليك، سومالي ريبابليك بيكو وضلها هاي، كرسي كاس، سومالي ريبابليك بوها كرسي كاس، مو هاي سوماليا. وأرمها الليجل كهاي شيء يوني كاسي مريكانكو ولا هي سومالنا حق ولا الليجلي حق إنه الليجلي إن إنه أنا كرسي كان دوان وضلاه ولا على ضيوا ولا على ضيا إسكاب فريستي مانته أما نو كلا شيء ها ولا بكرسي نو قديم ده ما بابية يعني أنا كو يدرو أول ما نسمعني لكن إنك غلط كإن هاي سادية قرر لوح وحوي وحبا ما تشيء إنه دكم إنه ما دره إلا ودحوينه يقول يا عبد الرحمن أحمد علي أحمد علي مالنتي اللي هو قيد 18 May 1991 إن أي withdrawal أما كصن لصن نقشو ما ذهب ناني ذي ذي قوني ذا أي سو تاجي سي سومالنا سماي سي ورقت لقري ويو أنت الله قري وأفريقيا يونيون كله قري وسوماليا الله قري ووحنا الدوكمنت قري ولا لا يهي أي سو تاجي عنو أي سو تاجي إني هو العصابة هو صعوبة وأيام هذا عي أكت أوف يونيون كي لما باسكري وما هاك الوضع عي برلمان كي ما ينسحن أكت أوف يونيون كاسي وما هاك الوضع عي دستور كي لصوب بندقة صندوقي عداية صندوقي مدوبة سومالي لانو ما يفوتين وما هاك الوضع عي دل كي سومالي لان لوراني سوماليا واحد قصة ما يصير دل يدمن يبابين 1988 كي جينوسايد باكر عي وما هاك الوضع عي وأنو كنا قلنا وحي أوردن مركي دباتة داس نقول تبي سي أوفيشال أنو كنا قلنا لقبل أبو 18 May 1991 عند قرتي ما تشوفتوه لكم تكريس بالله مالك هم أنت عمر أديك كعقوين كعقوين أهان ترى سيدا حيصها بدن إيه أتصم يساي إيه أتصدا وحوك على كتير من أيسو سو بيشو ما أنت هو عاو برنامج كان كه قبنا يسو ماها أبريل وعطان
بریو ای بیش شنی لعاتن تای و ده هذلذی فشل می ای سومالی ای سمالن ای سومالی نو کدونی سو این ده مدنبادی سیده دی هاتو سومالی لان نه کدونی سیل مدنبادی دی لان قطع بری نیرو بکفر می این تبدیل نه سیدن عادی میکه عادی بو حدوگر نقیسه خیر سومالن میشه دو اومگر نقصان عقلیان یا عقون تان یا گرنگان ولی ملو دکته قلوی که سومالن و دخترلا دو قابل سان ها تبدیل ایان آریمهانو کلا اصول بندگی هیه لکن سیدن رو وحه هدیه گرالای داد که خیر سومالن چعلیه اینو قف ول بی راه دو وحن آنیگ ایا اسکله و دبیدن حال کن گشنیه، و مگه کویه لانیه؟ آن وحنا مگه کمر ربو؟ ما انت عادی کو عبدالقنیه، عادی عاد الهی اوت کوسیو. این عاد عرین ما هن آن که هذلا یه عادو عاد. ما انت کد دگال کسوت سومال نه و حقو صورد عینیسو. آن کو وحنا کورد کلاچ علها این آن کو عاویو، و آن کو گرگارو، و آن آن کو کو تاجیرو، و آن کوسیو حلالی و هی دکمه دو باهن تن هیو. و صح ریسولیوش ریس کاش اتشک تای. Yes. اون میگه 254. میدن کن مرکی دنبه 279 ویهای حدی لسیر هذو کدوم ارکی فیه دی یوئن تملاگی سویلیا و حالگی لیا وزارت دین اریم هدی بده سکداف یوئن ته وزارت دین اریم هدی بده هیسا ولگی لیا لب دبا واسفی آن ها عمر اندیب کو علیو هی سومالیه مرکو گوبنی میدی دی لگش شکاینیو حدی نقطتی حقن سومال لانی محمدی انگلیس کیه حدی نقطتی کامفورت ما قرار داره سومالیا وحی آدیا دو بمبونیا وحی رای سوایل بال سوایل وحی حید یه حبنو ارتح حبنو سومالن متلیا مکچیره نسوایل حسب نسومالن متلیا ها وی کچیره یا کمی دهان و آنو مگعیدو دی هد آدم حسوس تو کوی ای ممبرکا اهم شیگان ایا نه ایلی سطحی تبانن ایا نیم با کمی دهار هر سومال لانه هیه و قبل قبلی اون دشی ایا کمی دهام ممبر لکن نیکی وحم فاوندیشن که در اصلی ای اون دشی ای کنستیشن که سوایر کوش قیسی نیست اون دشی نه هر سومال لانه بوده مایکل ماریانوها حس بگه سوایر لی راده وحو بگیا اما مگه عن که کوبیه سومالی یوث League. عبد القني سيدا هذا الكي قاعد عندنا سنيسو. Somali Youth League. Of Somali. وكم هذا في إنجليزية؟ وارد. تيمش إنجليز ما حكومة تيران إيطالياني ما حكومة هي. مركي اللي سميه. هذي وحسب جالس أهان أنا أهان نذين حسب إننا في إنجليزية قاعد ليا قري. ما حيقول نقول ويدي. Somalia. لجيه حالي هذا وحين كاسة وأفتلياني مو هواي يا مو هاي لكن لما حسوا مايكل ماريانو وحن لو حسين وحوي هاي نجا أصل كين بقى مرول بدت كرير سوماليا ما تعلينا ما قاعد نوصل مياه أما اللي بتيجي نسيان ما قرنا يسمت وحيت حاسين ما يكتر مالينيا عمر حضي سومالیا ای دور بیدی سعی این کنستیوشن کی لغو میدوه بیه کنی یه سگال بقول یه کوی لحن کی لعه دهیم. محیط من تو کدیده یان این ریفرندم لگه قاضو سومالیلند و مثلا نگان ده گر نقصان کرده اینو سومالیلند بانگر نقصان کرده اینو این ریفرندم لگه قاضو. حالا هدی تان آنو کیر الله حلو حنت علان له سؤال شاید لویدی قف مسئول که دولت سومالیلند. جمهوریت سومالیلند سیدا مذاحونا و آکله. سومالی. این سؤال شال ویدی عیان آنو کچ علان له. هسته هدیان آنو حل محض ورکت. هدیان آنو این یه تابتو. آنو دور چه رو آمدت مسئولین کلا حلین کستونن مذاحونا هد تاگن کلا حلین. وحی وید هدیم کمد ایران کر رو. ریفرندم سبب تو آ. عبدالغنی اونی دلیار آبادهای. ما انت دلیار دی سومالیلند وحی تاگن تای. این تو بدنی. اما قار بدنی. این یه بی یه رلی. سیدا وحی وچرک. حتى مركي هذا الكيغان مغلان هو بس يا ويامبا كل ما انا وصام ملايينيه وايو وحيقدر دليره دي عادي يا دول وقلنا حسين وفهم لاي اما كنا عم نعي كارلا كون يا سقال مغلي كوبي سقاشن كي سديدي تمن كي مي حرنبي اي حرنبي ندي بولا صور نقطتين الدوير والمحيدين دي دي وعدك هو موضوع كذا وموضوع عام وللي سويدين ولورن ورمحاي نقا قلطمي سدين وحراتنا هل كاينك وحكا قلوا عني هذا هو هذا يجري وهذا الله بلا ميه
بل إلى ما كنا نرسى عبد غني وذا هذا الذي هراء له وذا هذا لي ما وذا هذا الله وحي هاي رسمي هو لقاه الله يو ما وذا تجوعنا مسمى كذا تجوعنا مية هاي كل بحالك الواقع بقي وحالك وذا هذا تري هوا ذا صار ما ها وذا حمرك قال أنا جاي سومالي أنا هوا ذا سومالي سك كملي خرج ما وحي ده هوا ذا سومالي إن هرجي سك حكومنا وأنا هوا ذا سومالي إن هرجي سك حكومنا ده يجوا بشرته عمر رضي وياه هيك عقومي أنا ها حالك أنه ديب وجوك على جبران كرنا محونا قنا يبتسلين حقيقة وحق بويا هدا دونيسان سومالي هي سومالي لأن لو ودونه سكوت درس ما يمركي هرنا ما يهي إمي كنا مدوني يعني أنا سكوت درس ما نو سومالي لأن ده مدوني سو هو حقيقة التوي لكن هدي ما أنت اللي دوني أنت على سير رسمي ولا سير عدي ده كان أفتح على قاعدته هلا ويدي عد كوجا وهلا يلاهو رد كان أمضنا غير سومالي لاني وأبدي باتي سنتهيني موضة كان سوماليا أيام دوني سنين إن كم إذا هاتان سد أيه قبض شيء كان أيام مثل قوني بيجي مثل تاجي سانو موضة قونية أيام دوني سنين أنا قطان وين صندوق لبس صندوق لك هنا أما صندوق كرة أو يس ينو لقو كلر كديو وين لك هنا ها أيام ما وصح عمر نعم مايكل ماريانو الحكم إذا EUF وار حسب يقولون إن شري EUF أحمد حسن أو أديك أباها إيه سو بدومي كم هن شري بدومي كا حسب يقول أباي ما بدومي وها الله ونحرسته مايكل ماريانا وحوها بدومي كحجين مركا حسب يقول سوحها حسب آد وحوق بدن ذلك كشري هو ترجع وده متعلمينا وكريم كي وده كم مركا أها وحكم إذا هانك يا تقانا أحمد يوسف دعالي أيا كم إذا ها نيلورينشري أحمد شمعالة وشيرمان كي وهرية سنة من نقضي أيا كم إذا ها رك كريمة أو متعلمينه أيا شري واحد سوى سعر شرين شريدة الله والله يرا وأف عربكم بحدا أي سوى سعر شرين واحد سوى سعر شرين شري أف إنجليزكم بحها أو بشي مقار الآخريو وأنا هذا مقعيده ده حسوسني إنجليزي يا عربي ويا أف سومالي قبل قال ما قرين أيا وحلو آخري شري وشري كاسة سوى بس شري dadu hayaan qoraalaya wax qoraa oo aad iyo aad mabaadii farabadan u fahamsan laakiin nasiib darro dadka lama dooran waxaana lagu diiday oo aan anagu u maleeynaa in lagu nacay Michael Mariano daraadi xaal wuxuu taagan yahay naga mid baatiin iyo xornimadaydii baan la soo noqonay Soomaaliya iyo Somaliland waa isku jiq masayrkii umada reer Somaliland صدق صنوع عديها بشدة كل رقم وده كسر مالنا محاط تلو هاي سعيد سو جديد نساء تلو هانو هاي وحوي عبد غني بس أيقونا وقع قيد قاطان سدي هنا يمر لبعض حرني بدو دي ديني دي بسوع الشلال محاط سو جديد تلو ده أنا نو عبد غني وسينا يا وحوي هورت النمبر ون marka ugu horeysaba labadan wadan ay isu tagay ama isku dayay inay isu tagaan isumay tagin matal hadaan ku siiyay imkan nin iyo naag hadii ay damcaan inay kala tagaan ama ay wada joogaan heshiis bay qoranayaan oo ay marka hore soo ay isku ursanayeen soo inay heshiis warqad nikaah la helo Soomaa maxkamadda hadda isla tagaan maxkamaddu waxay oranaysaa warqad meher ma haysataan أي محكمة دوران نساء. وواحد دوكمنت بيكمل تاعي. لو بدي أقف بركة يدوني يعني أنا ما وده جوعان. مثلاً هذا ناقتي ترى هذا. إما فوري كرتيد. بالكور. منك أنت كنت ترى هذا ناقتي. إما فوري كرتيد. ومنك هنا يرى هذا. تمر كي وراء بكمان قبين. ورقد ما هي ستة. واحد عطينا. وبركة أنا ما أنت هرو ما أنت هذا سومالي كهر هر فريسان لها. منك استوى سومالي هو يهري ما دو عليه. ولا لسومين أنت جيني. وحدينا ميا هيسين اني سو تغني من اسكو ميدوني انو اسكو ودان نكوني الا انا غو دسو بي با هيستاي اريتا سو دي سو دي هو ديكم قلباينيا ها حدو واحد دس و نوقدنا الماء واحد واحد دسي نيف دس دسي تو انت انت بدن دسكو انت بدن عمر اديكو دراسه ستار تي في لو وداغتي بقول كيبا بقول كوما حدسان الله يخليك بلشيدين انت فرحه بدن له وي هادلان وحب القرآن بلسي أيضا ليرضى يجيلك وقت جنس مالا كنا أي وقف أيدي استان دراسة دن ذي أض وقت جنت هلا جلسي يضع القرآن ما هيسا وملو ذاك كرتاب مش دراسة مالا يضع القرآن وان دين هيا
iyadoo aniga igu jirta meel badan oo aanu archives sameystay baan ku hayaa wixii qoraalana waan idin la wadaagayaa qofkii doonaya Star TV na waan u soo diri doonaa introduction for a badan baan sameeyay dad fara badan baan u diray meel kasta waan ka riday laakiin cidiga hoos qaado badani ma jirin aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Cumar Axmed Xasan oo daraasad aad iyo aad u qiimo badan ka sameeyay xornimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ee luntay 1906 markii ay Soomaaliland xornimadeeda ka qaatay maxmed ingiriiska Cumar aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad mar saddexaad iyo mar afaraad ba Allah barakallahu fiikum Cabdiqani adiga iyo Star TV Allah idin barakeeyo barnaamijkiina daawadayaal intaasi ayuu inoogu eegayay inta aynu mar labaad ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah Allah ya khaliik salaamu alaykum wa alaykum assalaam